wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka telefishinka Soomaali News. Warka waxa uu kaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Qaalid Alkacsa ayaa warka idin la socodsiin doona. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Sheekh Mukhtaar Abu Mansuur oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in shan sano ka hor uu isaga baxay Al-Shabaab, isla markaana wada hadallo uu kula jiro dowladda Soomaaliya. Guddoonka baarlamaanka dowladda Soomaaliyana waxa uu sheegay in baarlamaanka dowladda federaalku ay galeen fasax gaaban. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in cod aqlabiyad leh kalsoonida xildhibaanada maamulka Hirshabeelle uu ku waayay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusable. musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka Wajani ayaa xeriga ka jaray xafiis cusub oo ku yeelanaya xisbigu gobolka Sanaaga. madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusable oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ayaa sheegay inuusan jirin qodob dastuuri ah oo uu caddeynayo inuu xilkiisa ku waynayo. qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaa warka telefishinka Soomaali News ku daawan doontaan. iminkana waxaad u diyaar garowdaan warka telefishinka Soomaali News oo faahfaahsan. Sheekh Mukhtaar Rabo Abu Mansuur oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in shan sano ka hor uu isaga baxay Al-Shabaab, wada hadallana uu kula jiro dowladda federaalka Soomaaliya, sida warbixinta warkana uu ku eegay Cabdiraxmaan Cabdi Waabari. Sheekh Mukhtaar Rabo Cali Abu Mansuur oo ka mid ah aasaasiyaashii xarakada Al-Shabaab, marna soo noqday ku-xigeenkii madaxii Al-Shabaab, oo maanta warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu isaga baxay xarakada Al-Shabaab, taas oo uu ku macneeyay khilaaf soo kala dhex galay asag iyo Al-Shabaab. wuxuuna u mahad celiyay beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya oo uu sheegay in arrinkani halkani ayaga ay soo gaarsiiyeen. anigoo ah Mukhtaar Rabo Cali Abu Mansuur, kana mid ahaa aasaasiyaashii ururka Al-Shabaab, soona noqday mas-uulka labaad ee xarakada, waxaan u cadeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, caalamka oo dhan, qodobadan soo socda. kow, inaan ka baxay ururka xibannimadii aan ka ahaa ururka Al-Shabaab muddo laga joogo shan sano iyo toddoba bilood. sababta aan uga baxayna ay tahay kala duwanaan fahan iyo khilaaf aqiido ku qotoma, khilaaf aqiido oo ku saabsan arrimaha aan diinta dadka iyo dalka u adeegaynin. tan kale, muddadaas shanta sano iyo toddobada bilood waxaan ku noolaa duurka meel ka mid a Bokool, meeshaasna waa la igu weeraray, taasoo la rabay in laygu dilo, ilaahayna waa iga badbaadiyey, waana iska difaacay. tan kale, waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed iyo saaxiibadeeda caalamka kaalinta ay ku lahaayeen in heerkan ay wax soo gaara. sidoo kale Sheekh Mukhtaar Rabo Cali Abu Mansuur oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in hadda wadahadal uu u socdo asaga iyo dowladda Soomaaliya, rajo wanaagsanna ka muujiyey in wadahadalkaasi ay ka soo bixi doonaan natiijooyin wax ku oola. waxaan caddaynayaa in uu wadahadalo noo socdo dowladda federaalka Soomaaliya oo aan marti u ahay magaalada Muqdisho, wadahadalkaasna aan ka filayo natiijo isfahan waxgal noqda insha allahu tacaala. qodobka ugu dambeeya,
وحان مركلة أما مر لبات وما هذا علينا إياه دولدة صومالية شعب كذا يوم هذا حذا هذا سيد ديرهن اللي يوصل دويجي مقالة مقدسة أنا كا أو رجوك قبوا إن شاء الله تعالى رجوك قبوا إن عن وجوجل حارنو نبض وارتو وبالله توفيق. دوان أي هيد ماركي مقالة حضرة قبل كاسي بقول لقصو وذي شيخ مختار روو علي أو منصور كديب وهذا اللح مرأي أساقي مدحبينها معمول كوكون فرق البداية صومالي يهي دولادة صوماليقا وقدمانتي لوقو ليستين لوسو وريه جودنك دولادة صوماليا دولادة مرأيكن كايا وحاي شاعيساي إن ليسك أرقاقي حسادة أيكا سارتي شيخ مختار روو علي أو منصور الرحمن محمد عبد وابر تلفزيون كصومال نيوز مقدسو. قدونك برمك كصوماليا هي شيء انفصح قابنا يقلن حلي بانضا برمك دولدة فدرال كصوماليا سيور بحين تورك أنا وكسي أم بقاضي أحمد عبد الله كوفي كالفردي جيلا بعد جلها برلما كصومالية كلن كيسيشن يا تمناد يا مانت كقب سومي حارون تجلها شعب كي مجرد مقدسو وحنا كلن كنشير قدومي قدومي حجينك جوباد جلها برلما كصومالية عبد ولي مودي يدو جنتها كلن كني وها إن حلي بنادى للو ذاقو إن يجري دونا نفسح كمل جار وقت يفسح على وكي يجي هاي إلا ما لحد بيشفوه دينو قصو هايسا قار كمدي حلي بنادى يا الرجال يا إن يقام ببحان ذلك الدبدي سا جارهانا ودن كسعودي عربي يا سيا أسو كتان حجكا وكان عبد ولي مودي أو كان لي فسح حلي بنادى أي جري دونا أنا مودنا اللي مروين ما أنت وحنو بلناي بلنتي هرة أو أهي إن شنية طبعا كبشة أو منطقة برلمانك لفصحه إلا لحدة سبتمبر موسيقى حج كاجرو داد بدن حج كاي آليا مركا سيلوسو عبادستو هدي على شغل دي لها وحنصب بعدين كارب كان ليلين مدام داد بدن حجنا يا مركا بشا وما انتشان اي طبعا بشا حكت اللحدي دي ان لصول لابتو أنت أصلاً إسفرينا، وهاكلون ربنا جديري، هذا لو جديري نشقيا، جديري هذا سحب لنا وشقيا، أنت كجوبت، وهي حاجة عالمة وهي كلا إن أي سحب له وشقيا، أنت أبرمانك كسر الله بناي. إن هاس أيام ربنا إن سُشَعَ مَدْوِلَهِ رَادُ سَلَّمَ شَدَّنَا لِحَدَ بِشَوَاءِ أَرْتَيْنَا مَدْوِلَهِ رَادُ دَتْكَ حَجْكَ آلَنَا أَنْوَسُ الدُّعَيَانُ إِلَيْهَا كَسَوْ أَقْبَلُ أَيَّكَنَا أَنَّهُنَّ الدُّعَاءُ ذَلَّهَا مَوْ أَقْبَلُ أيجنا عمل قاضي لها أوانا جيد ذلك جهدي أي بحية دعاء ذن الله ما أقبل إن شاء الله دعاء يراهذو محمد يا نمان تان سوي يا رمي أنت سواي وأنا ما هسنتهين وأنا سود ذا شيء أيضا رب جرمان توا وإذن كم بعد علنا يا جهدي قد بحسن ذلك وإذن كم بعد علنا وأنا ما هسنتهم كالفردي قال بعد البرلمان كأنتي وفرنا أي برلمان كوا حاي أنصحيان شرعية كلا دوان يضع حسيد مدن تها أنت برلمان كان وفرنا إن أنصحيان شروع دورة هبا وهم هم سنتي كي إزجار سنتا أحمد عبد الله كوفي سومالي نيوز تي في مقدسه بارك مداح اللي بانده برلمان كدولة فدرة لك سومالي يا لقى صوتة دعانا ظهيرش بله وشير جرايد كو قبسي مقالة مقدسه أي سود ويا حلك قادس حل بنا دم مامور كيرشبة لا يكوس ميان مدحونها مامور كيرشبة علي عبد الله عصبلة سوربحين تورك أنا يكوي جيسو فرحية محمد يوسف
كدواء صدن حلبان أو سجيرة حلبان هذا لبض عقلة برلمان كجمهورية فدرال كيسو معليها إلغا صدورتي ديغان هذا معمول كير شبيلة يا كلان كوية شاي هوتيل اسوا إلي مقالة مغدشة يا سودوي غوان كي حلبان هذا معمول كير شبيلة أي شال حلقة وقادين مدحوينيه معمول كاسي علي عبدالله عصبلي ومدو كدو سند هاي حلقة مدحويني اي معمول قبلات كير شبيلة قاركا مدح حلبان هذا كلان كاسي كسو قيب وهل كاسي كهاد لا يا وحا كمدها علي عبد الله عصب لا يا نقنا يا مدحويني لباد امام القبلة ده الضلك كجرا او حلك لقى قادم مدة سنة جذو هذا وانا مملكي وجودن بيا امام القبلة ده الضلك اي دي ستي دولة دي هراء حس الشيخ محمود رحيم محمود يوسف صومال نيوز تي في مقدشو مدحوينها مملكة هيرشبيلة علي عبد الله عصب له وما تجاري مقالة جوهر حرمتها مملكة هيرشبيلة اسلام مركان عشر جرائد کو قبطه مقاله داسی ایا شگی این اوسط جریان قدر او عادی نیو این او حلقی سو کوای نیو سید مرکل ور بحنت ور کن جوهر و قصو درسی حمد ابوکر حسن آهمانت مقاله جوهر عاصمت دولت گوید کیر شبل شیر جرائد کو قبطه مدحون علی عبدالله عصبله قصو رجسته حلق قاضی لشگی این قاک مدح لبانا دبارم مان ک دولت گوید کیر شبل ایکو سمعیان مدحون ایا وحش شگی این
qaabkii loo maray xilka qaadista ay tahay mid sharci daro ah isla markaana dastuurka dowlad goboleedka Kiir Shabeelle ay ku xadgudbeen. Ayaa dad ayaga arrimaha cadow ku ah waxay ka shaqeeyeen inay muushan keenaan, balse xaqiiqda dhabta ah markaan ka hadlo waxa waaye sida aad aragtaan dhinacyadeeda waxaa dhinac taagano oo hareeraha taagano waa xildhibaanadii dowlad goboleedka Kiir Shabeelle. Nim aanan xildhibaan ahayn oonan aqoonsigiisa sidaa oo aanan magaciisa saddexan sheegay oo aanan waxa uu ahay dokumentigii magacii oo aydan anigu garanay, horta meesha mana taagna shaqada qabaa. waxa waaye marka huushanka la keenay iyo waxa la yidhi go'aan waayo waa lagu dhawaaqay, intaba waa baadil, waana wax kama jiraan. waxa waaye daraada la keenay, shalaytana waa la codeeyaa la yidhi, sharciga ka soo horjeedaa waa qayru sharci, waa qodob. qodobka labaadna waxa waaye waxaa madaxweyne ridi karta 66 cod, xildhibaanadii dhinacyadeedii taagan yihiin, nin walba xildhibaanana aqoonsigiisa fiiriya, go'aanka adigu afkiina ku weydiiya, hubiya inuu waxaa shaqo ku leeyahay inuu ogol yahay 66 xildhibaan. marka aad ka jirtaan xildhibaanada halkaa taagan ee go'aankoodu cad yahay ee aanan waxa shaqo ku lahayn, waxaa la rabaa tirada soo harta ahu 66 miya mase ma aha ayaa ah su'aasha u baahan. waxyaabaha laga shaqaynayaa, waxyaabaha raalliga looga yaho ee uga aamusan tahay dowladda federaalka waxaana inay sharci darro yihiin iyadoo ogsoonay ayaa wax kale ma ahan. haddaan marka aniga anoo madaxweyne Kiir Shabeelle, madaxweyne mas-uuliyad maxaa mas-uul Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna tala ku leh, haddaan u arkay inay arrinkaasu arrin lagu qaldan yahay, madaxweyne waa laga hor yimid marka aan ciddii ku kacayso oo idil aan taageerno, iyadana dastuurka hala soo maro ciddii la rabo hala taageere, 66 coda aniga irideen 66 cod hala keeno. qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Kiir Shabeelle ayaa iyagana ka hadlay xilka qaadista la sheegay in lagu sameeyey madaxweyne Cali Cabdullaahi Cusable. baarlamaanka dowlad goboleedka Kiir Shabeelle oo aan xaadir ku nahay, xildhibaanada xaadir ku ahna waxay dhihiin 50 xildhibaan oo aad indhihiinna ku aragtaan, waxaan rabaa inaan meeshan ka caddayno maanta 80 xildhibaanadii baarlamaanka 50 markii halkan ay joogto 30 iyo xoogaa xildhibaan ay xaq u lahayn inay keenaan mooshin lagu ridi karo madaxweynaha. waxaa loo baahan yahay in la helo 66 xildhibaan. meeshaas waa kayru sharci. waxaan leenahay dastuurka hala ilaaliyo, nidaamka hala ilaaliyo. iyo 12 marka la isku daro waa 62 marka 98 laga daro waa garan kartaa inta soo hartay. marka wax walba waxaa wanaagsan in sharciga lagu saleeyo. sharci ma aha 30 inay inta fariistaan ayagoo kooran buuxin haddana yiraahdaan waxba rinin. guddoomiyaha xisbiga Wadani oo ka mid ahaa dadkii qaatay kaarka codbixinta ayaa shacabka gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodlo ugu baaqay inay qaataan kaarka codbixinta, sida warbixinta warkaasi uu ku soo diray Mawlid Haradige. iyadoo maalinkii saddexaad ay si dardar la uga socoto qaadashada kaadharka Soomaaliland ee lagu geli doono doorashooyinka bilaha soo socda, ayaa waxaa maanta ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Buuhoodle Fexdi Cabdi Xuseen, isagoo ugu baaqay bulshooyinka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn inay qaataan kaadharka codbixiyaha doorashooyinka. Fexdi Cabdi Xuseen ayaa waxa uu sheegay in kaarku isagu ka mid ahaa dadkii ka qaatay magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool. weynaha ayaan ku dhaqan labada gobol ee Sool iyo Sanaag oo ay ka bilaabatay qaadashadii kaararka codbixiyaasha ee doorashooyinka Soomaaliland, inaan maanta oo anoo guddoomiyihii gobolka ah Buuhoodle aan qaatay kaarkii ugu horreyn oon dadka aan qaatay kaarkii doorashooyinka soo socota. marka waxaan ku baraarujinayaa shacabweynaha ku dhaqan Sool iyo Sanaag inay qaataan kaarka codbixiyaasha doorashooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland, kaarkaas oo ah kii isbeddelka siyaasadeed ee madaxweynenimada
xildhibaan golaha wakiilada golaha deegaanka maanta hadii ay qaataan sool waxaan ku baraarujinayaa inay hadhow ku helayaan codkooda iyo kaadharkooda isbeddelka siyaasadeysan inay ku soo helaan hadday xildhibaan tahay hadday xildhibaan golaha wakiilo tahay hadday xildhibaan golaha deegaan tahay intaba inay ku helayaan codkooda marka waxaan ugu baaqayaa mar labaad in ay qaataan kaarka codbixiyaasha doorashooyinka sida aad aragto saxafi maanta anigu dadweynaha ayaan runtii guriga gobolka ayaan ka qaatay oo aan doorkii hore diiwaangelinta iska diiwaangeliyay gobolka sool maantana sida aad aragto waa aniga soo qaatay kaarkii waxa weeye beri ka maalin dalku isbeddel buu baahan yahay run ahaantii gobollada sool iyo sanaag waxyaalo badan baad mooddaa inay dib uga dhacsan yihiin gobollada dalka jamhuuriyadda soomaaliland kale hadday tahay imika gobolka sool oo ah halbowle biyo macaan maleh xukuumadda imika cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi ciro hadduu ku guuleysto musharaxa madaxweyne wuxuu sidaad arkaysay muu dadweynaha uga ballan qaaday inuu marka ugu horeysa wuxuu qaban doono ay yihiin biyo macaan riyig inuu u samayn doono gobolka sool iyo wado laamiya oo isku xidha sool iyo gobolka sanaag magaalada ceergaabo iyo laascaanood runtii waxaan aad iyo aad iyo aad igu baraarujinayaa dadkeenna goboladeenna isbeddel badan bay u baahan yihiin xukuumaddan hadda talada haysa iyo xisbiga kulmiye kuwii ay dhagax dhigeen laba sano ka hor ayaa weli qabya ah oo aan bartii ayna dhaafin markastoo ay yimaadaanna waxbaanu qabanannaa waxbaanu qabaanna dadku iminka waa ilbaxeen waxaa la yidhi quluqquluux kama ilbaxo dadku iminka shacabku waa ilbaxeen isbeddelka siyaasadeysan runtii waxaan rajeynaynaa in xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi ciro musharaxa madaxweyneha xisbiga wadani inuu hadduu talada dalka qabto inuu waxyaalo badan ka qaban doono gobolladan bariga oo runtii aada iyagu duruufo adag hadday biyola-aan tahay hadday jida tahay hadday maaragtay adeegyada bulshada tahay caafimaadka waxbarashada meelaha asaasiga ah ee maaragtay msjada dhammaan inuu intaaba uu awoodda saarayo labadan gobol ee sool iyo sanaag marka waxaan ku baraarujinayaa dhammaan cuqaasha waxgaradka dhallinyarada haweenka ku dhaqan gobolka sool iyo gobolka sanaag inay si dibadbax looga soo horjeeday xilka qaadis ee xildhibaanada maamulka hirshabeelle ay ku sameeyeen madaxweynaha maamulka hirshabeelle cali cabdullaahi cusobleh ayaa ka dhacay magaalada jowhar ee gobolka shabeellaha dhexe sida warbixinta warkan uga soo diray balcad cabdullaahi maxamed xasan dibadbaxan maanta ka dhacay degmada balcad ee gobolka shabeellaha dhexe ayaa waxaa dhigayay shacabka iyo maamulka degmada balcad waxaana looga soo horjeeday tallaabadii ay shalay qaadeen xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka hirshabeelle oo ay ku sheegeen inay xilka kaga qaadeen madaxweynaha maamulka hirshabeelle cali cabdullaahi cusobleh dibadbaxayaasha ayaa socod dheer ku maray laamiga mara degmada balcad iyagoo ku dhawaaqayay erayo ay ku taageerayaan cali cabdullaahi cusobleh waxaana qaar ka mida bannaanbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ay dareenkooda ku cabbireen sida tani reer balcad waxay go-aan ku gaareen iyo maamulkoodii arrintii qarsoonida aheed ama xudbisareedka aheed inaysan waxba ka jirin oo hadda aan anaga horumar iyo horusocod aan u taagannahay in dib loola celiyo ma doonayno xilli haddeer annaga aan la tartanno maamul goboleedyada ka jira waddanka ayaan doonaynaa oo dib u dhiska waddankeenna ama maamul goboleedka hirshabeelle iyo horukaxeena aan ziyaadino laakiin hadda ninka dhahayo madaxweynaha hadda ridaya oo golo wasiirna ha dhacaano dib hadda gadaal u noqda dhahayo waxaan u aragnaa cadowgeenna ama in nin si gaar ah wax loo siiyo uu yahay mana ka qaadanayno mana siinayno hadduu wax doonaa si xalaal ah oo doorashadii shalay lagu soo doorto kale hala yimaado xildhibaanada ka codsiyayna midkaan midka roona ka keeni karaa amam meele ka keenaya ma jiro wax kasna ilaaha ku deeqi kara male war haddii xoojeeb lagu laabay iyo wax foomga ee wax ictiraam ma jiro halkaan intanoo diisi inta naga gaaraysa wax loo qaati jirin waxaan idinka codsaynaa xildhibaanadayna intaa garatay culkaaniga aqli bale culkaaniga wax kas bale culkaaniga awood bale idinmalee codsi waaye ha laga naqdo waxaan idin sheegayaa madaxweynaha hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa xildhibaanyada afarta ah oo mooshinka ka keenay wadanka degmada balcad haddaan nahay oo hirshabeelle nahay walaxaan la dhisoo diyaar uma laakiin walaxaan dumayna diyaar uma guri inala dumiyo diyaar uma
waxaan leenahay shalay wixii falki ka dhacay degmada Jowhar ama Hirshabeelle wax aan loo fiirsanin waaye xildhibaanadaana sharafta leh waxaan ka codsahaynaa inay ka noqdaan maadaama oo maanta dalka waxaa ku jiro waxyaalo badan oo macnaha abaaraha ama dagaalada. ugu dambeyntii guddoomiyaha maamulka degmada Balcad mudane Ismaan Maxamed Maxamuud Xaadore oo qayb ka ah banaanbaxayaasha isla markaana halkaasi kula hadlay banaanbaxayaasha ayaa sheegay in shacabka degmada Balcad iyo maamulkooda ay taageersan yihiin Cali Cabdullaahi Cosable isagoona baaq u diray xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle. xildhibaanada waxaan leenahay hal ahaada masad ayaan u dirayaa waana rumaysanaa inay aqbali doonaan xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle dhammaantiin shaqada madaxweynihiina iyo sheeko madaxa saara si loo helo dowlad goboleed magaceeda la yidhaah Hirshabeelle oo islaado oo la duxo oo isku raacdo haddii wax galdan yihiinna madaxa saraha ka fadhiisato hala soco. laakiin xildhibaanada anigu guddoomiye degmaan haa oo mari xildhibaanada ayaga awoodda gacantooda ku jirta dadkii wakiilkoogu yihiin waa dadka qoraxda taagan maanta waa inay ilaaliyaan dadkooda wax ugan. Cabdullaahi Maxamed Xasan telefishinka caalamiga Somali News degmada Balcad gobolka Shabeellaha Dhexe. Komishinka doorashooyinka Soomaaliland waxay kormeereen qaabka kar qaadashada ee go'socota gobolka Sanaag sida faafaynta warkan uu noogu soo diray Faisal Kacaana. Iyadoo kaarka qaadashada codbixinta Soomaaliland ay ka socoto labada gobol ee ugu dambeeya ee gobolada Sool iyo Sanaag ee bariga Soomaaliland ayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland saraakiil sarsare oo ka tirsan Komishanka ay kormeer ku tageen gobolka Sanaag iyo tuulooyinka hoos yimaada si ay dadweynaha halkaasi ku dhaqan ugu dhiirigeliyaan qaadashada kaarka codbixinta ee doorashooyinka nagu soo aadeen ee dabeecada sanadkan ka dhici doona Soomaaliland. Iyagoo intaasi kadib hadallada iska dabamaray mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan Komishanka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: mahadii Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa guushaas iyo nabadaas iyo sidaa fiican hawsha u socoto. Socodkaygaanu kasoo baxnay Ergaabo ee aanu ku soo maray goobaha soo dhan ee maxamediinta riyee ee Fadhigaab iyo Kalmac iyo Kalsheekh labadii gobolada Elif Weyn iyo Elmidgaan. Imika aanu ku suganahay Fadhigaab oo ah meelihii loo tirinayay shaqaaqooyin ku dhex mara dadka walaalaha wada degana, maanta iyagoo ku yagi ku wada jira oon cidina dhexgelin ayay si gobonimo ku jirto u qaadanayeen kaararkooda. Ilaah baynu ka baryayn halkaa inuu nagu sii wado nabad. Ilaahay baa keena cid kalema keento. Marka Ilaahay ogaado baa nabadtimaad. Ilaahay baynu ka baryayna inuu ka dhigo waqtigii nabaddu ay hirgeli lahayd. Safarka iyagana waa sii wadan doonaa oo garada gwaaniyana tegi doonaa. Saasaan safar ku wadan doonaa. Komishanka qaybtii kalena waxa u baxday ilaa baran ilaa hadaftimo inay ku baxdo. waa kormeerkayga caadiga komishanka ku bixi jiray goobaha kaarka laga qaadanayo. marka waxaan soo maray Xabowga, waan soo maray iyo Jiidali, labada goobood baan soo maray. imika waxaan joognaa Dableheed. marka Dableheed roob fiican baa ku da'aysa. maamulka gobolka Hiiraan ayaa sharci darro ku tilmaamay xilka qaadista xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ay ku sameeyeen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cosable. mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan kan degmada Beledweyne iyo qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Hiiraan ayaa sharci darro ku tilmaamay xilka qaadista xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ay ku sameeyeen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cosable. guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cumar Aadan Deeqo iyo guddoomiyaha degmada Beledweyne Aadan Axmed Xeefo oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa sharci darro ku tilmaamay xilka qaadista xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ay ku sameeyeen maalintii shalay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cosable. haddii aan nahay anigoo ah duqa magaalada Beledweyne, waxaan leeyahay caasimada Jowhar warkii shalay ka soo yeeray war ka wanaagsan waa ka soo yeeray. waxaan leeyahay madaxweyne Cali Cabdullaahi Cosable kuma qabsan kursiga xoog, mana dooran koox yar oo meel isugu tagta, mana lagu dooran muddo 48 saacad tala ku eg. madaxweynaha waxaa lagu doortay 9 bilood iyo in ka badan shir socday. waxaa dooratay baarlamaan dhammaystiran
وعالم كنا الله السعودي صحافة جوكتي ومتى دمنا عي تلفزيون هذا ستة وصلوا بسعود هدي رحولنا الصبر له أو هذه سنة وعمرهم كرا تبي واجلي كرا سيد اللجوء هذه حلو كذا شوي واي ما كرا لكن وعلى بعيعي مركي للدورنا يوم ما تصدقين بقرا عطي سلم إذا ما كان كلاك هذا إنه بقرا عطي لكن وحنا مهمة هنا يعني أن موجينو هنا كحنا هاي إن ما ملكيني دولتيني أي معرفتي بربرتوا كحنا هاي يدو أندوني إنه بدمو وحلوين هالنقطة قول وزير هالنقطة اللبان هالنقطة وحنا ربنا هنا تنو في رسان جدال دم هنا نقول لابنين تدبي لابا تنسى لعدد كان بابنا بجرين خلاف هو اللي قبلوي وحنا سوجيدنا يا مرلبات يا مرتدحات جيت كهلك جيت معرفتي سارنا هاي هنا دمان تري سوق تجنو وأنا مسار وقالوا نو دبر كجرنو ما له وين يقول له وزير هذا في برلمان كذا ما نسين وحنا كقصنا إلى آخرين تسين أي صندقين شروطها عم دور دورات كهي شمال كل الشرع يقول بركة عن إيجو الشرع كهي شمال ما لك روتي لك شرع كلا وحنيك يا إنه نقفك ما له وين آه بركة مو شكل جيل يوم راسيو مدة سجال مع الموسو وصو أخرجته وهي الأسوء إذي شرعي هاد سياسة الواقعي مالك الشرع يقول الله من الرتي ماذا حوينا هرش من النور وقيل شرعي قاس سياسة قياسة وحاوب ليس أميشة حوينا عدى على درائك الدوتي وعاكم إذا أريد أن أقول إذي ماذا حوينا هرش من البردوين وسكفة قيسة برعاتي البردوين وسكفة في قيسة شقحوا هنا أيوه قبطي انتوا هاتوا الدوري وحال رجال يا إن شاء الله تعالى قعاك هذا برنامجك إيوه بتقنا الدروس إيش ولا معاه ما تحيط جوا جوهر قعاك يسوس على قعاك عشان دعوة الله غضون الله إن شاء الله تعالى ومنحنا ومسؤوليتنا وشرف برنامجك عن دورنا عليها والدروس عليها نسمي وزير كريمها جدها سمع لنا يا جاري دعانا كتر سنجو بالكاسول وحون اوغو باقي شعب كاين ايقاتان كار كعود بحنتا دوروشوين كسومالي لان سيفافاين تاور كانو وكويغا يو عبدي كرين اولول وزير كاريما قدها سومالي لان ايا قاري ديگان كشلوليح قبل كصول وحانا ديگان كشلوليح كسو دوويي بلوشادا اكلا دوون اي ديگان كاسي سعودال كوزير كايا اصل كوها ييسي دوغو كورغالي لا حالد ديگان دا قلبيت كا او قبل كصول كويا لا وفتيق وزير كايا وحا لغو سو دوويي حرون تعافيمات كا ديگان كاسي ولي يهي iyadoo dadka deegaanka ay ka hadleen arrimaha bulshada caafimaadka iyo waxbarashada sidii wax looga qaban lahaa geesta kale waxa ay ka hadleen in ay u baahan yihiin in deegaankooda laga hirgeliyo xarun caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka sidii hore looga sameeyay deegaanada Yeelay iyo Gambare arrimaha gudaha ayaa sidoo kale ka hadlay kaad qaadashada waxaana sheegay in loo baahan yahay in dadku ilaashadaan kaadhka ay qaateen oo mar garanaysa u taagnaayo u faydna مر والبعير إن سرق جاسية وحبة هي أشلة طلبات أكله هاي أبوه وحى إنوس ومرا إنه هو سومال الآن وحى إنوسه جاميا ووسيرك صد هذه يا مر أفراد دك وادك كاري وأمد كدنا ينسى وأمد ما إحنا ما لنا شغل وأمد إن أي كرة لا تشتو أو ما جنا سالو تليسو dadkii markii uu tagay ee kaararka galay waqti badan ba ka dambeysay dadkii wuu guuray abaar bal noqotay taasidii loo farsameyn lahaa waxaan maraya kibishunku inuu demaamulkaba ka gaar yahay sidii loo farsameyn lahayd wasiir iyo wax garab sidii loo farsameyn lahayd detaydinka idinta la hadii baabuur dadka lagu doori lahaa hadii kaararka la rari lahaa la geyn lahaa haddii anaga nalasiinaha oo nin walba walaalkii iyo naadirkii saaxiibku loogu dhiibi lahayd arintaa wixii xogaa idinka noogu laaban taa intaa ku dhaafaan dhaafayaa waxa way farabadan yihiin waxaan aanu wadnay iyo ama hay'adan ha ahaato ama waxaan aanu wadnay ha ahaatee wasiirka arrimaha gudaha naadirkii xayay qofna keligii isma taagi karo baahidana waad ogtihiin meesha marayso MCH-ka cid hay'ad baan idiin qaadanaysa taas waanu helay sidaa ku afshira ka barsafoor yaasiin xaaji maxamuud runtii yes hadal fiican buu yiri odaygu wuxuu yiri aad baan ugu faraxnay Yeelay iyo Gambarada markii la yiri dhisbaa laga dhisay waa sax waa lagu farxayaa shuruuc baa loo dhisayaa inaanu dadka wax intii aanu kari karo intii noo suurtagal ah inaanu adeegyada
balaano haday iskuulada tahay haday caafimaadka tahay haddii ay biyaha tahay intii awood aanu saari karo haddii ay tahay maxaato in dhulkii biyaha loo joojiyo oo dhirta la ilaaliyo oo daaqa la ilaaliyo oo markaa dadku ay dib u baxsadaan oo dhaqankii hore iyo muddadii badannayd ee maamul la-aantii dowlad la-aantu khaas ahaan deegaankan deegaanada tan dadkan ay degan yihiin in laga soo kabto oo in waxyaalaha wax laga qabto laydiin soo diray oo qaar xusbiya idiin sheeganayaan oo rag soo kharashgareeyey oo doonaya kaadharkaas inaydaan codayn koodharkaa inay idinka qaata wax le kaadharkaa inay idinka qaataan bay doonayaan mid wuxuu ku oranayaa in adeer anaa waa hebel ode waa in adeerka oo kaamise wuxuu ku oranaya anaa ku haynaya kaadhka yuu idinka lumine reer hebel kaadharkooda anaa ururinayo haynayo meel idiin dhigaya waa been waa la soo dirsaday iska ilaaliy ha ku aaminina kaadhkiina ha ku aaminina waa dad la soo dirsaday ujeeddada ay leeyihiin oo dhanba waxa weeye inaadan berrito codayn waayo wuxuu isleeyahay ama xisbigiisii ama qofkii uu danaynaya la dooran maayo markaa waa inaan la codayn inuu tiradaadii meesha ka saaruu rabaa deegaanka shululexe gobolka sool ayaa waxa uu ka mid ka yahay deegaanada sida weyn dadka xoolo dhaqatada ay abaartu ay ugu saamaysay waxayna sheegeen dadka deegaanku inaysan ku soo noqonin dadkii halkaasi deganaan jiray kuwaas oo hayaamay deegaanada hawdka ku yaalla iyo dhanka laamiga karinolol somali news magaalada laascaanood odayaal waxgarad aqoon-yahaano iyo culimmowdiin mid ka mid a beelaha ka soo jeeda gobolka awdal ayaa ku dhawaaqay in beeshu ay taageeri doonto axsaabta u tartamaya qaranka islamarkaana danta beeshu ay ku jirto sida faahfaahinta warkana uu ku soo diray maxamed xasan ismaaciil odayaashan waxgaradkan aqoon-yahan iyo culimmadan ka soo jeeda beel ka mid a beelaha degaan gobollada galbeedka somalilan ayaa waxaa ushi koogan jiraa idu daarnaa iclaamin ay sheegayeen inay beeshu ay ka tashan doonto xisbiga ay siyaasad ahaan ay taageeri doonto axsaabta qaranka ee dalka ka jira odayaashan waxgaradkan culimmadan dhallinyaradan iyo aqoon-yahankan oo ushi koogan jiraaid arrimahaasi ku faahfaahinayana waxa daladoodii ka mid ahaa kolley waxaa jira inay socdaan beel walba ay ka tashanayso danteeda halka ay ku jirto sidaa darteed waxay dhammaantood garteen in ay ku biiraan xisbiga ay ka dhex arkaan danta beesha cili makaahiil taasi oo ah laga maarmaan waayo cid kastoo socotaa ay waxa u socotaa danteeda sidaa darteed waxay garteen dhammaantood inay beeshooda u jiheeyaan shirkan jaraa'id ay maanta meeshan ku qabsadeen waxay u qabteen inay beeshooda u jiheeyaan xisbiga ay ka dhex arkaan dantooda taasi oo ah laga maarmaan waxaa la yidhi kolley adiga ayaa ku nool danta sidaa darteed waxaan garannay haddii aan nahay hadday leeyihiin culamowdiin hadday leeyihiin aqoon-yahan iyo hadday leeyihiin odayaba waxay garteen inay dadkooga u jiheeyaan xisbiga ay ka arkaan dantooda xisbiyada iminka ololaha socda ee somalilan ka socda waxaan rabnaa annagu haddaan culimaawdiin nahay haddaan suldaanna nahay haddaan aqoon-yahanaan nahay haddii ubaxa kale beesha cili makaahiilaan nahay waxaan rabnaa annagu halkay dantayadu ku jirto inaan ku hogaaminno ummadayada iyo tolkaya aan ku hogaaminno oo wixii dan ahee naga soo galaya ee dantayadu ay ku jirto ee lafta ah inaan tolka ku hogaaminno ayaan shirkan jaraa'id halkan saaka ugu qabannay oo danahayaga wixii noo fulinaya xisbiyada saddexda qaran ee xisbi wixii dantayada ku jirta ayaan raacaynaa beesha cili makaahiil waxa weeye beesha cili makaahiil waa beel ballaadhan oo mugle oo halkeeda buuxisa kana mid ah beelaha samaroon guud ahaan ahna horseedka ama beelaha qowmiyadaha u ballaadhan ama la yaqaan ka muuqda beelaha samaroon sidaa darteed waxaan leenahay maaha markaan leenahay ka muuqda samaroon waa mid laakiin waxaan sheegaynaa in macnaha xubinta aan ka nahay ama aan ka matelo
beelaha samaroon in aan nahay cid halkeeda buuxisa. Haddaan nahay beesha Ceeli Makaahil ee shirka ku qabsatay maanta halkani, waxaan ka jawaabaynaa waxa weyn, maadaama oo nahay qaybta guddiga anigu aan ka mid ahay, waxaan tilmaamayaa nin walba dan buu rooraya, nin walba dantiisa ayuun buu rooraya, ee nin kale dan uma hayo. Saddexda xisbi ee ka jirta Somaliland maanta, marka aan indhaindhayno ciddii aan dantayada aan ka dhex aragno in aan la xidhiidhno iyaguna ay nala soo xidhiidhaan ayaan halkani anigu aan ka sheegayaa. Marka nin walba dantiisa uu roorayo, marka aan indhaindhaysano aan eegano nalana soo xidhiidho ciddii dantiisuna ay isaga ugu jirto, inaan dee annaguna aan la xidhiidhno. Maxamed Xasan Shabeere, Somali News, magaalada Boor. Xubnaha aqalka sare ee dalka ayaa maanta doortay xubin ka mid noqon doonta guddiga dastuurka dalka, sida mar kale warbixinta warkaan ay ku eegayso Farxiya Maxamuud Yuusuf. Xarunta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay doorashadii xubintii banaaneed ee guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal, kadib markii xubintaasi iska casilay Sanadar Cabdiraxmaan Faroole oo ka mid ahaa guddiga dib u eegista dastuurka. Ilaa ay afar musharax oo ay ka mid tahay Shukri Aadan Maxamed ayaa isku soo sharaxay xubinta guddiga dib u eegista dastuurka. Senator Shukri Aadan Maxamed, Senator Xasan Cusmaan, Senator Cabdiweli Goonjeex iyo sidoo kale Senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu doortay Senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka mid noqonaya guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal. waxaana shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi, wuxuuna gabagabadii ku dhawaaqay natiijadii doorashadii guddiga xubintii banaaneed ee guddiga dib u eegista dastuurka. Codkii wuxuu dhacay sida tan: 42 Fartaag baa helay, 22 Shukri baa heshay. Sidaa laydigeed waxaa doorashadii ku soo baxay waa Fartaag. Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa ku guuleystay doorashadii, wuxuuna helay 42, Shukrina waxay heshay 22. Waxa weeye arrintani hadda waa doorasho xora weeye, si xora ayay doorashadani u dhacday. Iyadoo sidaa u dhacday, waxa weeye niman jooga meeshan xalame, yacni qoraal bay noo soo qoreen, yacni doorashadii horena sidoo kale ay ahayd aqalkan, hal gabadh baa ka tartantay, si fiican bay u tartantay, laakiin ma ay helin. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho. Mudaharaada aan wadan wax rabshada ah ayaa maanta ka dhacay suuqyada waaweyn ee magaalada Laascaanood, sida warbixinta warkan uu Laascaanood uga soo diray Mawlid Haradige. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta ka dhacay mudaharaad ballaaran oo looga soo horjeedo siicrar bararka ba-aan ay ka jira suuqyada waaweyn ee magaalada Laascaanood. Dadweynahan ayaa ka cabanayay joojinta lacagihii shilin Soomaaliga oo la diiday inay ka shaqeeyaan suuqyada subaxnimadii hore saaka, waxaana sidoo kale ay ka cawdeen lacaga faalso ah oo kasoo galay gobollada dhanka bariga ee gobolka Sool. Dadweynahan ayaa sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen waaxda cashuuraha ee wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool inay iyadu ka gaabisay xakamaynta lacagaha faalsada ah ee kasoo gala kontaroolka bari ee dhanka bari ee magaalada Laascaanood. cilada sixir bararka iyo lacagta waxaana ugu keenay waa kontaroolka lacagta laga soo gelinayo oo baabuurta lagu keenayo. Haddaan arrinta wax laga qabanna waxa weeye weligeed mudaharaadku iyo waxaan go'i maayo. Marka dalka waxaanu ku codsananaa, maamulka gobolka waxaan ku codsananaa in ay ka hortagaan lacagta la soo gelinayo iyadoo baabuurta lagu wado. Haddii arrinta laga hortago, waxa keenaya waa waxaan 6 qof gaadhin ilaa 7 qof. Marka arrinta haddii laga hortago, waxa laala wax walbaba waxa weynu hagaagayaan. Laakiin mudaharaad qura aan wax tarayn, waxba inoo qan maayo. Guddi ha la magacaabo,
waxa weeye gobolka odayaashu ha loo yimaado ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Sool ku nool ama ummadda Islaamka gobolka Sool dhaawac weyn oo dhibaato ah oo ku haysta dadweynaha ayaa ka socota maamulkuna ma oga wax maamul oo ogiya ma jirto wax garadkuna ma oga sarifayaasha arareeda qaadlaha intuba magaalada iyaga haysta albaabada u xir anaga ka soo gaaro markii la soo waabaristay goolka Sool waxaa dhacay lacagtii Soomaaliya ee wax lagu shaqaysanay muwaadiga ahayd ayaa maanta calaadeyda magaraasa Soomaaliya ee weli ugu qanacsan ee lacagtaydii muwaadigta ahayda Soomaaliya baaliyari ku shaqaysan maysaan saaka magaalada waxaa leenahay saaka wax ka soconaya ma jiraan lacagsi waa la diiday wax kala soconaya ma jiraan warka lacagsina saaka xataa ugu hayno magaalada saaka way kala xadantahay laascaano saaka waxaan u soo baxay haweenkii ciyaalkii habrihii odayaashii masaakiinta ahaa iyadoo la tashaday oo dad hargeysa ka yimi iyo dad bashar ka yimi ay u tashadeen say doonan ka yeelayaan waxaan magaalada ka mudaharaadsanahay lacagtii Soomaaliya ee la diiday lacag kale oo nala hayaara ma jirto dadku wax kale oo nala hayaa ma jirto maanta lacagaha bakhaaradooda waa xidhayeen waxa weeye waxaan mudaharaad ka nahay lacagta ay la qaato lacag kale oo nala hayaara ma jirto ay lacagtii Soomaaliya ee la diiday taasina waa wax la aqbali karin dadku waa haystaan waataa lacag kale ma haystaan lacagta ay weynay aaminaan oo qaataan maamulka gobolkana dadka waxay haystaan waa ay ku taageeraan oo aan lagu qasbin wax aan haysanin qofba wuxuu hayaa wuxuu ah qofka wuxuuna haysanin yaa lagu qasbin khasab maaha ana lacagta Soomaaliya si aad rar looga tagaan rabnaa lacagta lacag aan ay marabno hawlaha ka jira lacag Soomaaliland in la rabo wadanka in soo galay lacag Soomaaliya lagu diido doori maynaano dad Soomaaliyana dad muwaadiniin aanahay lacagtaasi ku geeyay si aad rar looga tagaan lahayn wogida qurug iyo qashaabirka cayaada la keeneen qaadan maayo muwaadin gobolka Sool u dhashay aanahay muwaadin baan ahay lacagtaasi aad bare iga tagay ayaan doonayaa aniguna doonaynaa dhamaan shacabka iyaga ama gobolka Sool waxa uu dhashay waanu doonaynaa laan ma doonayno lacagta kale xibin iyo xeeb laga keenayo xibin iyo xeeb ee sarifayaasha iyo bakhaaradu ay keenayaan diyaar manin ma doonayna lacagta xibin iyo xeeb doogta ma doonayna lacagta duuga ma doonayno taasaan doonayna lacagta Soomaaliya ma doonayno Soomaaliya anoo ka tirsan ganacsatada waxaan ka cabanaynaa lacagta la diidayo lacagta Soomaaliya waa mid weyn ama ha jecnaato ama ha jilicsanaato waa inaynu qaadanaa war horta leo wala waxa ka mudaharaadayna lacagta jira sareed baa la diiday magaalada horta yaa u taliya Soomaaliya waxa ka osanaynaa lacagta waa inaynu ogolaataa lacagta in lacagta jilicsan dooni mayno lacagta jilicsan waa in la qaadanaa mudaharaadkaasi lacagtii Soomaaliyeed baa la diiday anagu waxaanu taageersanahay hadaanu nahay bulshada gobolka Sool ku nool lacagta Soomaaliyeed baanu taageersanahay intaa Soomaaliland taana anagu ma rabno waxaanu nahay dad Soomaaliya lacagta Soomaaliyeed baanu taageersanahay Muule Ismaaciil haradiga Soomaali News TV la saxanaad gudahan waxaan intaa ku soo afmeeraya warkii aad kala socoteen telefishinka Soomaali News oo idin akhrinaya anigu qaadil ka caasa tan iyo kulaatin dambe intaan warkan warlimada aynu ku kulmi doono waxa ay kaga tagaya sida ay nabadgelyo.